بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحان روائنا السلام ومركار أمد الصومال ميل الجوغان إيو أمد مسلم كابا ميل الجوغان وحان لها كل عام أنت بخير تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال ومال فرحدات ومال عيدة إلهكم ماتن سبحانه وتعالى بشهر رمضان نوغس ودمه خير إيو محانكو إلى هذا فضلي كوى لحرية الله نقدره kuwa naxariist ilaahay ila allah nagu daro kuwa loo dinba dhaaf allah nagu daro ummadana allah uga dhigo sanad qabow oo horumar iyo amni iyo barwaaqo leh ummada soomaaliyeedna qulubteeda allah mideeyo waxa u wanaagsan qalbigooda allah ku mideeyo intaas markaan ka gudbo runtii waxaa la soo maray bil barakeysan san sheegnayba waa hubaa dad badan aad ay uga faa'iideysteen laakiin waxaa la rabaa ciidabaadada in la joogteeyo bisha ramadaan waxaa loogu talagalay qofka muslimka inuu zaad ka qaato si sanadko dhan oo u haysto awooddaas nuuraaniga oo barakeysan oo bisha ramadaan uu helayo marka insha allah inaan la joojin alla u dhawaashadii iyo khayrkii dadka masaakiintaana loo kaalmeeyo oo gacan la siiyo ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay dadka kuwa caawiya dadka u baahan caawinta iyo aad u jecel yahay marka ummaduna waxay ku hormartaa inay isgarab istaagto dadka u baahan kaalmada marka qof walba ka fikir meesha qofka walaalka uu joogo iyo duruufta haysata haddaad joogi lahayd maxaa jeclaan lahayd in lagu sameeyo marka dadka xoolaha haystay ilaahay uu nicmadaas siiyey ammaanay ku tahay marka dadka muslimiinta ah ee u baahan inay ku sadaqaystaan intaas waxaan rabaa inaan uga gudbo arrinta ciidda waxaan rabaa inaan u gudbo arrinta COVID-19 cudurkan waa cudur safmar ah oo adduunka oo dhan soo maray soomaaliyana waxay ka mid tahay meelaha ku aafoobay dadaalka in la labalaabo gaar ahaan waxyaabaha keeni kara qofka inuusan ku dhicin in aada loo xoojiyo oo ay tahay in la ilaaliyo mar walba kala fogaashada in aan meelaha ciriiriga oo dadka faraha badan ay joogaan oo baahi aan loo qabin haddana inaan la tegin salaanta in la joojiyo gacanta ah gacmaha mar walba in la dhaqo in maxaan ku idhaahdaa dadkii qofkii isku dareema inuu cudurkaas qabo inuu aada u dadaalo oo uusan dhexgelin dadka kale walow familkaba ha naqdaano cudurkan wuxuu la mid yahay faafidda xaggeeda ama faafidda xaggiisa wuxuu ka la mid yahay faafidda xaggeeda wuxuu ka la mid yahay cudurkan la yiraa shuban biyoodka dhammaanteen ba allah naga badbaadiyo nabiga subxaanahu wa tacaala waxa uu amray qofkii beled xanuunkaas uu ka jira joogo meeshiis ha joogo qofkii banaankiisa beledkaas jooganayo gelin taas macnaheedu waxa waaye alwaqaayatu khayrun min alcilaaj qofku inuu ka digtoonaado waxyaabaha khatarta ku ah ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxauna faray inaana nafteena khatar ku ridin walaa tulquu biaydiikum ila atahluka waaxsinuu in allaha yuxibu lmuxsiniin yacni wax aad ogtahay inaad u dhimanaysid inaad samaysid lama ogola maxaa yeele naftaana waa ammaano ilaahay subxaanahu wa tacaala siinta uu ku siiyey ixsaanuu kugu sameeyey wanaaguu kugu sameeyey marka maadaama ilaahay wanaag kugu sameeyey naftu waa qaaliya dhaqaaley marka ha la dadaalo kala fogaashada aad ha loogu dadaalo ha lagu dadaalo gacmaha in la dhaqo mar walba ha layska ilaaliyo meel kasta oo gacmaha lagu taabto salaantana ha la joojiyo gacanta soomaalidu inta badan inay gacanta isku salaamaan ay aada u jecel yihiin runtii xilliyadan oo kale waa laga haboon yahay dadku marka ay socdaanna inay meel kasta iyo derbi kasta oysan cogsaninna waa fiicanta haddaad qabto iyo haddaadan qabinba marka ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga qaado cudurkan dadka muslimiinta ka qaado adduunka dhan ka qaado intii dhimatana allah naxariisto inta hadda uu haayana allah caafiyo ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa mar walba waynala jirtaa maxaa yeele hadda institutionada oo caafimaadka siday u baaba'san yihiin iyo sida hadda looga kabanayo isma laha marka ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintaas oo ugu mahad celinaynaa qodobka ugu dambeeya dhakhaatiirta soomaalida aqoonta u leh ama aqoonta caafimaad ee durugsan leh inay dadaal dheeraada sameeyaan oo ay cudurkan sidii loola tacaali lahay ama wacyigelin ha naqato ama wax kaqabashaha ha naqato inay mataqaana ku dadaalaan sidaasoo kale waxaan la soconnaa qalab fara badan oo dowlado kala duwan ay keeneen ama kuwa ay soo wadaan ay jiraan qalabkaas waxaa muuqata inaan sidii loogu talagala loo isticmaalin
waxa muuqata qaarkood inay suuqa laga helay sida warbixintan ugu la soo gaarsi arrimahaas uma fiicna amaanada sidii loo keenay in loo gutaa la rabaa in la abuuro isbitaal gaar ah kaliya in lala tacaalo maxaan ku jiraa covid 19 oo aan la isku dhex dirin dadkii waxu soo bartay dalkan inay maalin walba ka fikiraan dhaqaalo anay waxaan islahaa waa ceeb marka waxa la rabaa in ay xilligan oo kale hawlaha kale joojiyaan aysan dhaqaale ka fikirin ee u istaagaan ummadda in la badbaadiyo dadka xoolaha haysta ee caawi kara dadka in bannaanka laga soo gurmado annagana aan iska fidhanana arrin sax ma aha marka dadka xoolaha haysta ayaguna inay dadaalaan wixii ay qayb ay qaadan karaan ama diyaarintii gurihii isbitaalada laga dhigi lahaa ama xataa dhul hadii la diyaariyo waxaa laga dhisi karaa isbitaalo gaara oo dadka lagu xanaaneeyo waxaan la soconaa isbitaalka martini in dad badan xanaana xumo ugu dhinteen conditionkiisu aad u liito marka inaan mas-uuliyad is saarnaa loo baahan yahay aad u mahadsantiin assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh